Aydruus nin askari ah oo badbaadada qaranka lagu tababaray buu iibi kara weyd ka arkay Ilaahay subxaanahu tacaala oo naxariisto. Daawadayaal, halkani aynu ku sugannahay waa biyo xireemka u weyn ee magaalada Gabeley. Maanta cabaaro labadii iyo barkii duhurnimo waxaa ku geeriyooday Aydruus Sheekh Cumar Basiiri oo ka mid ahaa ciidanka dabdamiska ee gobolka Gabeley. Aydruus, Allah uu naxariistay marxuumku, waxa uu ka mid ahaa tiro ciidanka dabdamiska ah ee gobolka Gabeley oo maanta duhurkii soo gaaray halkani isla markaasina ku dabaalanayay, balse marxuumka ayaa ay tiisi dhammaatay oo halkani ayaa uu ku geeriyooday. Ilaa iyo hadda lama soo saarin meydka marxuumka oo waxa ku howlan qaar ka mid a ciidanka dabdamiska ee caasimadda Hargeysa, balse ilaa hadda kuma ay guulaysan, waxaana ay maamulka gobolka oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in ay soo socdaan ciidan kale oo gurmad ah isla markaasina badmaaxayaal ah oo lagu rajoon yahay in ay saacadaha soo socda meydka ka soo saaraan halkani. Waxaa hadda barbarkayga ku sugan mas-uuliyiinta gobolka Gabeley. Marka hore Barsaab soo dhowow, bal wax nooga warbixisaa sidii ay hawshani u dhacday. Bismillaahi raxmaan raxiim wabihi nastaciin ina lillahi wa inna ilayhi raji'uun. Waxaan ku dhuntaagannahay iminka dhaamkii Gabeley. Allah naxariistee, waxaa iminka la raadinayaa meydkiisii askari ka tirsan dabdamiska Aydruus Sheekh Cumar Basiir oo runtii ahaa askarta ugu firfircoon ee runtii nin dhalinyara oo xoogan ahaa. Waa qadar Ilaahay, iminkana waad aragtaa ilaa iminka waa lagu raad joogaa. Waxaa noo yimid tiim ciidanka dandamiska oo taliyaha dandamiska uu kasoo diray Hargeysa. Waxaana sugannaa tiim kale oo berbere kasoo socda oo qusayaal ah oo iyagu xirfad gaara u leh inay runti soo saaraan. Ilaahay wax ka baryaynaa in dee inoo soo dhaweeyo meydkaana aan xilno, Ilaahayna aan naxariisto. Ilmaas inuma dhalinyara bay ahaayeen, kolley meesha unbay yimaadeen duhurkii. Niman dee runtii si qadartoon baa dhacday, dabaashana yaqaanay ahaayeen. Marka waqtiga unbaa ka buuxay, Ilaahayna wax ka baryaa inuu samri iimaanka siiyo eheladiisii, aabihii iyo hooyooyinkii iyo waalidkii iyo caruurtiisa iyo dhammaan bulshada reer Gabeley iyo dhammaan qaranka oo dhan iyo ciidanka dandamiska. Runtii askari qaran buu ahaa, qaranku ka baxay. Ilaahayna wax ka baryaa bedel khayr qaba iyo inuu kulli nafsin daaga qabsano. Ilaahay samri iimaan jabi Ilaahay naga siiyo walaalkeen Aydruus oo runtii geeri aad iyo aad u fool xun ay halkan kala kulantay. Waxaynu joognaa dhaamkii oo 5 askari oo ka tirsan ciidanka dabdamiska ee magaalada Gabeley ay maanta cabaaro labadii yimaadeen, 3 oo ciidanka ka mid ay ku dabaalanayeen tiisii baanay noqotay. Ilaa iminkana uu ku jiraa 2 ee kale askarta ahaana waa lasoo badbaadiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, hanay noo soo fudaydiyo. Goorahanba dee waxa lagu howlayay sidii meydka loo heli lahaa. Ciidankii dabdamiska qaranka ayaa runtii hadda hawsha gacanta ku hayo Hargeysa kasoo gurmaday. Ciidanka qaybtiisii berberaad oo haamihii iyo qalabkii iyo kuwii quusayayba runtii iyagana waynu filanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dee wuxuu qadaro cidna ma dhaafi karto. Walaalkeen Aydruus waynu u ducaynaynaa in Ilaahay u naxariisto, inoo soo dhaweeyo, samiri iimaan jabiilana inaga siiyo, qoyskiisii, xaaskiisii, qaraabadii ciidanka dabdamiska meelay joogaanba, guud ahaan ciyaartoyga, kooxdiisii maaliyaddu ka tirsanaa, dhammaanteen Ilaahay samiri iimaan jabiilaha inaga siiyo. Ilaahayna waxaan weydiinaynaa subxaana wa tacaala dadaalka inuu Ilaahay nagu asturo. Waxaa sidoo kale aanu halkan fariin uga diranaa dee meesha uu idinka arkaya ciidamadii heeganka uu ahaa inay idin badbaadiyaan ee lagu tababaray badbaadada nolosha ayaa Ilaahay halkaas sabab uga dhigay. Markaa shacabku waa inay arrintaa wax ku qaataan. Dhalinyarta meel walba ciidanka ka soo gelaya ee biyaha fadhiya, meel walba ka soo gelaya ee had iyo jeer ciidanku la tacaalayaan, waxaan idin leenahay arrintaasi ka taxadira. Aydruus nin askari ah oo badbaadada qaranka lagu tababaray buu iibi kara weyd ka arkay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariisto. Wixii warar ah ee ka soo kordho waxaad kala socon doontaan telefishinka Horyaal TV oo goobtani ku sugan. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Uddiin, telefishinka Horyaal, gobolka Gabeley.